وحواية ودستور وكحوك بدنية وكحوك بدنية دستور وحقوب بهاي انت اصوى ترى اوح الليبان وموشن سوى قرطة او ترى قضب كاسوى حلقة بدل اولو عديسة انت اسكليو بهاي دستور لكن اسفهم كريرها وضياشو ذا نقنكو ذا سياسيين تو ذا وحا سوى اذا الملك اللي يريه ذا وح ليس لقرتي واي arintaas ayada ah ma inay sidii ku socotaa raqabtaa bisse maamulkan cusub in laga bedelo qaabkii hore u dhisnaa maalinka aragto aha puntland oo dulbahanta madaxweyne ka yahay aha ma jeerteena ka yahay gudoomiye baarlamaan aha oo aad aragto habar gidiro ma waxa gudoomiye ama madaxweyne ku xigeenka ama waxa galmudug aha ma reexaan ka yahay madaxweyne ama murusada ka yahay de ahla wa sahla way oo maxsad laakin waxa kale waxa lagu socdaa waxa ka jira dalka ayaa ka jira hirshabeela hadii la iska indha tirana waxa yaroon rabna inaan dhoobno dadteeda burburay aad u cadi warkaas ifraax ma ku darsan kartaa in ka soo aan leeyahay inay kuwaad ka doonta su'aasha ka jawaabidi ma igu adkaanays amaan alhaal islaal amaan dhaxad ha ha een horto meeshan waa rum dastuur iyo waxa kala dhigtay een dastuurkan qof kasto muwaadin inuu isku soo sharxi karaa la qabaa anaga waxa aniga ahaan personally markaan ka hadlay waxaan qabaa meeshaas qof kasto oo muwaadin ah oo la dhigi karo way socodsiin kartaa ciduu doonto ha ahaatee inuu isku soo sharxi karo marka in sidii hore ma ahayna si kale ay noqon karto muuqaalka Hirshabeelle cusub ee qabtaa macnaheedu waa inuu meel kale ka iman karo Hirshabeelle dhan hal qaanad waa Faransiis iyo Jarmani ma kala ah de ayaga naftirkooda qofka ay u arkaan reer Hirshabeelle inuu wadi karo ay waxa qasab ma sidii hadda tahay inay noqoto qasab ma dastuuriyan ma ah waxa ayad quraan ma ah hay halkaan ku sheegay waxa la yiraahdo reer Hirshabeelle horta ma jiraan Hirshabeelle waa loo simaya qof kasta oo meeshaas raba oo hankeedii leh oo halabuurkeedii leh oo himiladeedii leh oo higsi iyo horumar keeni kara ayaa isoo sharxay xisaabta la isku cadeeyay lama fiirna waxba kama jiraan qaladka la sameeyay ee odaga halkan ka kacay uu sheegay ayay kamid tahay oo birigii hore qalad kala galay kamid tahay qalad kala galay waxa kamid ah anoo ixtiraamaya bil aan waxa bar jicleyn oo raali ka ahayn oo dhaqankeedii iyo siyaasiyinteediba ayna rabin ayaa lagu marti qaaday oo madaxweyne la siiyay taas madaxweynihiina la fadhiyay suk ma gif maaha in gif ayna ku sheegaa ugaaska beeshaas waa la wada yaqaanaa weligiis soo hor ma yimid ma ima weligiis xamar uu yimaadaa balad war uu tagaa siyaasiyiintoodana waa la ogyahay caadi maaha ugaaskii beesha inuuna weligii jawhar imaan haddana una diyaar u ahayn wax caadi maaha waayo dhaqankii kaloo dhan waa tageen 10 jeer ay tageen waxbay ka dhiseen haddana hadii loo rewaa imaanayaan marka waxa la macneeyay maamulku ma rabno waay fiiri maamulku ma rabno waay ma lagu markii hore hadii ayadoo sidaasa ayadoo sidaasa ayaa haddana la siiyay haddana si fiican uma dhaqin haddana markaa loogu celinaa waa micna beele meesha waan lagu kala tagaa sababta waxaan kuu sheegay reera la mudanaa jira oo reer Hiiraana reera la mudan oo Hirshabeellaha dhexaa jira mana jirto meel la yiri dowlad goboleed Soomaaliya kama jirto dowladda dhexe ka bilow ilaa inta kale macal Soomaaliland kusoo dar meel la yiri beele uxirita ma jirto weliba sida u sheegay wasiirku madaxweynuhu dhinaceeda kale waay ma jeerteen oo wari iyo habar gidir u sheegay habar gidir ma jeerteen meesha maxay ku joogaan culays hadii la raaxta waa laga culusay meesha culays hadii la raaxta waa laga Hirshabeelle waa laga culusay way waxa kaaga waa la wada yaqaanaa dadka wada qirsan yihiin waa laga culusay ligan diaspora waa wallahi diaspora ma wallahi wallahi diaspora ma diaspora waa wallahi diaspora ma ma xisaab kale maya wallahi ma yarasi laakiin waa la ogyahay laga culusay waa ku sii ariga laakiin ariga fiir su'aal ka baxo hal daqiiqo ayadoo saasa aniga waxaan qabaa reeraha oo dhana u siman inay u tartamaan tartan furan iyo beela siman waa inay ahaataa tahay horena qalad ay ahayd dowladdu hore ku qaldatay fikirkaagu waa cadiyahay hadii la bedelo hadda loo doonayo goodreed inaan siino laakiin madaxweynuhu hadduu warkaas uu asagu arkay inuu nixis ku socdo aan xaq u siino inuu ka jawaabo kadib goodreed xaq u leeyahay inuu ka jawaabo dalka waxaa madaxweyne ka ah farmaajo waa sidaas
بيل أهان وانيل مريحانا أو دارودا رئيس الوزارة وحو كدغي نن هوية ومرصدا هوية وكدغي حسن الشيخ انت صوب رئيس الوزارة بدل انت رئيس الوزارة وكان أسقى هوية وكل دارودا مالي كو قرن تايمية جرت ومايا لكن واسفهم إيه هشيس واسلاس ماشال هشيس كدعي اللغو هشيه شخص الصعداء يو نن صور ربا وحد لا لكن شان حدو حاس الشيء هير شبه لنا هير شبه لنا قبائل كدقا هو ووي واي أبقى القبيل آدو وين واي قال جعل القبيل آدو وين واي حوال القبيل آدو وين واي لكن قال جعل سقال قبلو دقا هيري مركا مقع قال جعل اللي جدا وقبيل آدو وين واي لكن هيران كليه ما هذا سجال جوال وسيجرا وكذا سيء أبقال أنت أسوق جوال وده سيء حوالنا أنا بقول كي سجاشن هي سجال عدود دي سي أن هيران وده جوكتها وقبيل كأوجب بالارن شعب أهان مركل هيران دولة جوالات كهير شبل فير عدوا حقوقي بي أنا مش هيجين جوهر جوهر تلفته ده لو أتجنى جوهر أركيو جوهر أركيو يا حمرا لما لينا أنا كان حسابتي سمعلها سكو حرنت heshiis odayaal dhaqan iyo duubab ah oo jowhar fadhiyay ayaa lagu dhisay hadii laga leexdo oo waxa ka leexanaya oo si kale ma ma qof aan rabitaankii uga leexanaya ma tan waa la isku afgartay sidii kale la isku afgaranaya ma shakhsiya rabitaankiisa darteed uga leexanaya mid adigu ay kula tahay qaab dhismeedka hadii wax laga bedelo ma waxa taleeda maamulkaasi inuu shale heshiis ay ku timay heshiis lagu istaajiyay heshiis haddana maxuu ahaa ee u baahan tahay ma aha ayad quraan ama laakiin waa inay heshiis timo waa fiican madaxweynuhu dabcan waxaan maalinay fikirkaas waa la soo dhawaad waa xireen xasan haye waa xireen hal shalay oday galka ka kaxay wuxuu warqada la keenay warqad warqad diya lagu socday waana la degdegsanay wax lagu heshiiyay ma jiraan dhaqan haduu heshiinayeen suk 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 dhaqan haduu suk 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 war suuq madaxweyne adiga madaxweyne u kaadib diaspora ma hii ma suk suk waa joogay ana fiiri markhaatiyan fiiri waa maalintii la furayo adiga tartamayso kula joojo war wulida waa jooga wulida waa jooga wulida waa jooga wallahi wulida waa jooga odayaasha heshiiyeen kiisu kuma jirin mana imaan madaxweyne ushagana horta hadli karaa madaxweyne yay ku dhibin xaqiiqdu hadda ku dhibin fiiri aniga imaan maa lahay ugaas beledweyneshan dhowr jeer tageen jowhrna waa fadhiyeen haddana haddii looga baahda beledweyne waa tegayaan jowhrna waa tegayaan weliba waxaa dheeraada ugaaskiisu inuuna qaabilin u diida inuu qaabilo oo ay qaabileen beelaha galbeedka degaa qaabilo suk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 su
meesha ay naqanayso heer shir shabeelle ayaa go'aan ka gaaraya cid ku dhigi karto male madaxweynahan suuq iyo qabsiga murtada ay sheegayso cadale aad iyo baal beledweyne jowhar meeshay doonaan ayaga go'aan ka gaaraya heer shir shabeelle cid gaar u xirantaa male caasimadu ayaa ku shinay madaxweynahana waa sidaas hadii been loo xirani waa dulmi iyo garwaana waxay ku barwaaqeen.